runtii dhammaan waa salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida maaragta ay isugu yimaadeen loogana tasharhayay dardargelinka iyo shaqada boliiska, bal sida ay u socoto, in layska warsado, wixii khaldana la saxo, wixii muxuu ahaayey saxanna meeshaa laga sii wado, la fiirso maxaabiista ay muxuu ahaayey wixii maxaabiis xiran ee layska warsado ee dembiyada ay ku xiran yihiin, waxyaalaha ka jira saldhig walba in laisweydiiyo arrimahaasaanu iskugu nimid. Dhammaanna intii badnay waa isku afgaranay sida ay shaqadu ay tahay, waa aragnay, waxaan isweydiinay baahida iyo sidaan u shaqayn karno iyo waqtiga jira ayaan wax iska weydiinay. Waxaa noo soo baxay baahiyaal tiro badan oo hortaagan, shaqadii boliiska hortaagan ayaa noo soo baxday. Waa duruuf iska jirta, laakiin waxa weeyaan waa la wadayaa, haddii alla idmo waa wadaynaa insha allah. Shaqadu waa soconaysaa, taliyayaashana waxaan ka codsanaynaa arrimaha inay nala xaliyaan oo noo yimaadaan. Taas waxa weeyaan war qabaa xiise male. Waxaan isugu nimid waa wax amniga weeyaan, amniga weeyaan, waxaan isugu nimid oo ka tashanaynay ayadiina meel fiican buu noo marahayaa, waana iska fahmnay. Bulshada reer galmudugna waxaan ugu baaqaynaa wax nabad ka fiican lama arko, wax nabad ka fiican lama arko. In nabadda la xoojiyo, amniga in laga wada shaqeeyo, biliiska in lala shaqeeyo, galmudug saasaan ugu baaqaynaa.